Muslimiintu waa argagixiso. Kow iyo tobankii September kadib, dhacdo ayaa ka dhacday oo ahayd qarax magaalada London 7 July. Marka waxaa jiray erey ku faafay warbaahinta dhexdeeda oo ahaa Muslimiintu dhan argagixiso maaha, balse dhammaan argagixisadu waa Muslimiin. Arintan in badan waxay ku faaftay warbaahinta, midaasi oo igu kaliftay inaan jeediyo muxaadaro ciwaankeedu ahaa Argagaxgelintu mashaqada Muslimiinta. Waqtigu hadda inooma saamaxay si tafaasiil aan uga sheekeyno Argagaxgelintu mashaqada Muslimiinta, balse waa idin suurtagal inaad ka daawataan BS TV ama aad ka daalacataan website-ka. Waxaan ognahay warbaahinta marar badan inay sheegaan laba magac oo kala duwan oo uu iska leeyahay hal qof isla hal shaqo. Tusaale ahaan, wax ka badan 60 sano ka hor oo tagtay, dhowr ka mid ah dadka Hindida waxay u dagaalamayeen xorriyadda waddankooda awgeed. Dadkaasi xukuumadda Ingiriisku waxay ku magacaawday argagixiso, balse annaga si guud haddaan nahay Hindi, dadkaas waxaan ku magacaabaynaa kuwii difaacaya xorriyadda waddankooda. Waa isla dadkii, waa isla shaqadii, laakiinse waa laba magac oo kala duwan. Haddii aad ku waafaqsan tahay xukuumadda Ingiriiska inay xaq u leedahay inay xukuto Hindiya, markaas waxaa kugu waajib inaad ku magacaawdo dadkaasi argagixiso. Balse haddii aad waafaqsan tahay dadka guud ee Hindida in xukuumadda Ingiriisku u timid danaheeda oo aysan xaq u lahayn inay xukuto Hindiya, waxaa kugu waajib haddaba markaa inaad ku magacaawdo dadkaasi waddaniyiinta ahaa una dagaalamayay xorriyadooda. Fiiri, dadku isku mid, shaqadu waa isku mid, laakiin waa laba magac oo kala duwan. Marar badan markaan qaabilayo warbaahinta oo aan la hadlayo saxaafadda Hindiya, waxaan weydiiyaa su'aal: ma ka soo qaadaysaan in Bhagat Singh argagixiso yahay? Markaa way dhahayaan maya, waxaan ku oranayaa maxaa dhacay? Reer galbeedkuba waxay ku magacaabaan argagixiso, idinkuna waxaad leedahay argagixiso maahan. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay waxaad og tahay taariikhdiisa dhabta ah ee qusaysa helidda xorriyadda Hindiya. Xitaa aniga kama soo qaaday Bhagat Singh inuu ahaa argagixiso. Balse warbaahinta reer galbeedka maanta markay Muslimiinta ku magacaabayaan argagixiso, waad ku waafaqaysaa? Ma baartay adigu? Qosolayba bilaabayaan. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay suuratul xujuraat suuradda 49 aayadda 6aad: kuwa xaqa rumeeyow hadduu faasiq idinla yimaado war ka hubiya. Arrinta ay waajib tahay in lagu baraarugo waxaa weeye, markii xukuumadda Ingiriisku ku magacaawday Bhagat Singh argagixiso, kuma aadan waafaqin. Haddaba markii Muslimiintu ku magacaabeen, maxaad waafaqaysaa? Waa maxay ra'yigaasi wajiyada badan? Waxaa jira tusaalayaal badan oo arrintaasi loo soo qaadan karo. Markaan akhrinayno taariikhda kacaankii Mareykanka 1775-tii, markii uu socday kacaankaasi, George Washington waxaa lagu magacaabay argagixisada nambarka koobaad. Waxaa ku magacaabay xukuumadda Ingiriiska markay ay maamulaysay Mareykanka. Ingiriisku waxay ku magacaabeen George Washington inuu yahay argagixiyaha nambarka koobaad. Muddo kadib, markii Mareykanku qaateen xorriyadooda, George Washington wuxuu u noqday madaxweyne, bal ka waran argagixiye nambarka koobaad galay oo Mareykanka u noqday madaxweyne. Wuxuuna aabo u noqday dhammaan madaxweyneyaashii ka dambeeyey laga soo gaaro George Bush. Tusaalayaal badan ayaad helaysaan, aad u badan. Hadda waxaan haysanaa tusaale Nelson Mandela oo kale. Nelson Mandela muddo ka hor, markii ay dadka caddaanka ahi xukumayeen Koonfur Afrika, Nelson Mandela waa la xiray xabsi ku yaala ayaa la dhigay jasiiradda Robben. Wuxuuna ku xirnaa wax ka badan 25 sano. Xukuumaddii dadka caddaanka ah maamulayeenna waxay ku magacaawday argagixiyaha nambarka koobaad. Kadib markay xorriyadda ka qaadatay Koonfur Afrika, dadkii maamulaya ee caddaanka ahaa, Nelson Mandela wuxuu xorriyaddiisa ku helay abaalmarinta Nobel Prize-ka ee nabadda. Bal ka waran argagixiyihii nambarka koobaad ee caalamka oo helay abaalmarinta Nobel Prize-ka ee nabadda. Ma ahan inuu xumaa, wuxuu noqday nin wanaagsan, balse isla shaqadii uu qabanayay ayaa loogu magacaabay argagixiye. 30 sano kadib wuxuu helay abaalmarinta Nobel Prize-ka nabadda, isla ficiladii uu sameynayay markii horeba. Haddaba meeshan waxaan kala dhexbaxaynaa qof awood leh hadduu qof ku dhajiyo tilmaan, tilmaantaasi qofkaas way ku dhagaysaa. Midaasi waa warbaahinta. Warbaahintu aad ayay u xoog badan tahay. Marka aniga lay fiiriyo, warbaahintu waa hubka ugu muhiimsan ee maanta caalamka la adeegsado. Iyagoo awooda inay madowga caddaan u beddelaan, maalintana habeen, halyeygana dambiile, dambiilahana halyey. Waa warbaahinta. Annaga Muslimiin haddaan nahay, aad ayaan uga dib dhacsan nahay dhanka warbaahinta. Teknoolojiyaddeena
sad ogtihiin ba technology waa halaal wixii uu ogalaado quraanka iyo xadiithka waa waajib inaad adeegsano waxa waajib inaad u beddesho halaal daawashada telefishinada xaraan maaha waan waafaqsanahay anigu 199 waxa lagu soo bandhigo telefishinada inay xaraam yihiin balse waxa waajib inaad xaraamtaas u beddelno halaal waa sidaas waxa waajib inaan risaalada Allah subhanahu wa ta'ala gudbino wadada ugu wanaagsan ee maanta lagu gudbin karo fariinta Allah subhanahu wa ta'ala waa satellite iyadoo loo marayo warbaahinta ugu yaraan waxaan awoodnaa inaan Allah la hortagno subhanahu wa ta'ala maalinta qiyaame inaan sameynay wixii aan awoodnay si aan fariinta islaamka uga dhigno mid gaarta guri kasta amase ugu yaraan guryaha tirada ugu weyn inay gaarto alxamdulillaah ilaah baa mahad iska leh muddo 3 sano iyo bar ah markii la sii daayay Beast TV maanta dadka daawada Beast TV waxay ka badan yihiin 100 million dadku inuu isweydiiyana laga yaabaa maxaa kaamiradahan badan lagu falayaa hal muxaadaro hal nin ayaa jeedinaya waa maxay 12 kaamiro hal nin oo keliya iyo 12 kaamiro telefishinadu waxay leeyihiin anaga waxaan adeegsanaa 2 kaamiro ama 3 kaamiro oo keliya 12 kaamiro ayaa halkan taal maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan islaamka ku gudbino qaabka ugu quruxda badan markii aad bandhig kala leedahay ama 12 kaamiro wax dhiba male balse markuu daacigu muxaadarada jeedinaya 2 kaamiro keliya maxay tahay maanta waa casriga cilmiga iyo tiknoolajiyadda markaad doonayso inaad dhalinyarada qancido warbaahintu waxay u wadeysaa wadada qaldan waxaa waajib inaan adeegsanno isla warbaahinta si aan dhalinyarada ugu wadno wadada saxda wadada qaladkan ka sorano wadada saxdaana aan u rarno inaan rumaysta waan ogahay waana idinku waafaqsanahay badanaa waxay warbaahintu maanta baahinayso inay xaaraam yihiin balse haddii aanan khilaafaynin shareecada oo ah qur-aanka iyo xadiidka saxiixa ah waxay noo suurtagalaa inaan adeegsanno warbaahintaasi inagoo uga faa'iidaysanayna faafinta islaamka